munaasabada lagu dahgaadayay xarunta loo bineeyay maaraynta biyaha hoose iyo biyo mareenada oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee hargeysa waxaa ka qaybgalka madashan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ku wehelinayay xubno ka mid a golaha wasiirada siyaasiyiin aqoonyahan iyo xubno ka mid a golaha deegaanka caasimadda hargeysa maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha hargeysa maxamed cali daarood ayaa ka warramay maraaxilka ay xaruntani soo martay iyo guulaha wax ku oolka ah ee wakaaladdu ay ku tallaabsatay marka laga hadlayo ceelasha biyaha ilaa hadda waxaynu kordhinay lix ceelo cusub ceelasheena horey noo jirayna waxaa afar iyo toban labaatan ceel qorshuhuna waxa weya in lasii wado waxaanan ku rajoonahay dowladda taiwan oo imika soo gasho ceelkii ugu horreysay daboolshoon ku jirin labaatankaas xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada ee maanta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu si rasmiya u furayo maxay qabanaysaa maxaa loogu baahday dadka xoogaalka march labaatankeedii labadii kun iyo labaatankii xukuumadda soomaaliland ay kow ka ahayd wasaaradda biyaha wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxaa lasoo saaray go-aan sheegayay in la hakiyay ceelashii laga qodayay deegaanada hadda wakaaladdu biyaha ka soo saarto iyadoo laga fikirayo danta ballaadhan ee hargeysa madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa inuu ku dhiiraday inay go-aankaasi hirgalo iyadoo laga fikirayo danta hargeysa ayaa go-aankaa loo qaatay markaa xaruntan maaraynta biyaha hoose iyo biyoxidheenadu waxa weyaan inay ka jawaabto su-aasha koowaad ee ah kaydadkeena hoose ma haysanaa qiyaas laysku hallayn karo biyaha ku jira maxaynu sanadkii ka soo saarnaa roobabku maxay ku kordhiyaan kadibna halka ay ka dhalato talabixinta ah qaabkee loo kordhinaya kaydka hoose dor cadne aadan ismaaciil ergiga gaarka ah ee jamhuuriyadda soomaaliland u qaabilsan wadahadallada soomaaliland iyo soomaaliya ayaa ka warantay taariikhda ay soomaaliland soo martay dhinaca biyogelinta iyo guulaha lagu tallaabsaday waxaanse maanta aad iyo aad ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano u duceeriyo curadadeenna soomaaliland u kacay ee maxaanku rahay in cali daarood maareeyaha maxamed cali daarood maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii aan in muddo ah ka seexday oo aanan u tegin laakiinse horumarka ay soomaaliland samaysay dalkeennu sameeyey madaxdeennu samaysay ee aynu awooddeenna dhaqaale kula soo baxnay waxaanu u faano weeyaan ilaahay hanala qabto oo halkaa haynaga sii wado wasiirka horumarinta biyaha ee jamhuuriyadda soomaaliland cali xasan maxamed calimareexaan ayaa ka warramay in xukuumadda talada haysa ay ku dadaashay sidii shacbiga soomaaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan marka aad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay farxadyeedii dilo badan baa ku gelaysa maantana waxaynu joognaa iyadoo saalo qurux badan oo dhismayaa laga dhisay oo macdaadkaa badan lasoo bandhigay waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha hargeysa waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaynu ku mahad celinaynaa waxa weeyaan boqolkiiba boqol hantida la geliyay waa hantidii qaranka ee ummaddeenna cashuurta looga qaaday haynteennii iyo dhaqaalaheennii baynu ku dhisannay taasuna sharaf iyo baraar bay ku gelinaysaa inaad markaad wax ay ku dhisato ee aad ku qabsato biyo xidheenno waaweyn oo dhowr milyan oo mitri kiyubig qaada ayaa qorshahoodii la wadaa la diyaarin doonaa sanadkan waxaa aada u qorshaysan in xoogga la saaro biyaha oo balliyo badan iyo ceelal badan dalka laga qodo madaxweynuhu taa u amray miisaaniyadda wasaaradda biyahana waa lagu daray wasaaradda maaliyaddana madaxweynuhu uu amray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa bogaadiyey bahda wakaaladda biyaha ee caasimadda hargeysa guulaha ay ka gaadhay dhinaca biyaha iyo qalabka ay soo kordhisay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tababarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay oo noqonaysa mid kudeesha eh oo hay-ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faadisan doonaan waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhaxaashay kuma laha
لما أنتم وكالة حيان خرجنا وكالة الحديدة أنتم لك بيتاجرين مدحناها تشمورية الصومالي الآن أي كور رمي قرشياش تشمورية الصومالي الآن أيوب بحنتهاي سأوها شو بيأكل فلان حرتا إلى نقرش يسمى بيها سين بمركب هلا وفائدين وحنو تيتنا إلى نقدر نعمل قرب كاني وأول جوه رجلي إلى آخر مقدرها وإلى نقدر نهار جبر وربع إنه إنتاج كبير جينو سكستوا ما ممكن نقول هذا هو على تنتين سو جينا حلو جينا ترى تو جبر وربع وسويستن نعمل كارهان مقالون كذا كبير كبيري وحنو بقى ما يبيها المصنع تيها لها جيسة بيا إن صنع كورن إن جبر وربع يكون قبل كنا وحرب غير كنا لكن أنا شو تيجي ما ممكن هيا هو كم مغرى ويكمل قطار تعريتي على البرتين إياه أقوى طرورة إياه في شكوه إنه كسر إيسي يعني أقوى إياه الحقبت إياه في شيء أهل يأهل المكان كان أليلات عمالك بحضي إلى حريف قطار رقية دورة مدحنا يا جمهوريه الصومالي لان وحا كلا او كهدلي اباره سوف وصاري ديغانا كميد دلك جمهوريه الصومالي لان دلك ما انت جيلان باك جيلا جيلان لو ورغين انت الصومالي جيتو يا كلا لكن انك وحا كان عبران يا عبشو يا بيو يا تواو على الله يا او الله ناصلو او بلاي تشي ايا او كان لو غورا او لا هدي تشي او انت تشي ابارا هي تشيالا او دوكا او ودل هاي لكن انك وحا بعض المركا وقفك وقيل لي هاي لا هي نسوغا تلودا هي نسوغا هي لا هي نسوغا قفك وحا يكون وطامركا انو تمرقوي او انو وي او ودي لهاي سيئ انو يهاي خليفة الارض إنه يهدي بلاد وغرد جاي إلى إلى أدوك ما مرا قرف الرب يوم قصكرا كور كده فكان ده قركرا بلا قصور نزل قصور وصل كرا ده ترى قرص مبضل كقلب كور فقرا لا عايز يذكر البلا والسياق وفي ديسة هذا أدوك بيسوي رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرن كجمهورية الصومالي الآن مجال هذا هرجيساء